جدار كستا وحا كوحردان هل كودagio كترشوميا كيما هاوح برشادا يا قونتا ايلادا هاي وحنا مركا اد جدها كاشا دريمسا انا دكا شي بدوينتي علمي يا قونتا معلمين تا ايا هيجن كوشيرا اردي قروح بدن اي كمو كتا اقون يا تعب كوح برشا ايل جلي او كوشيرا دابور كدوكسيغا ايا واغني برخادات بلوغوح برشادا هي صدا كفري فاتحا قران كريمكا halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamuud Warsame ee magaalada Gabiilay oo ka mid ah dugsiyada taariikhiga ah ee Soomaaliland kaasi oo la aasaasay 1913kii xilligii mustaqmaradii Ingiriiska ay ka talinaysay Soomaaliland iyadoo waqtigaasi oo maanta laga joogo 70 sano ay dugsigani ka aflaxeen in ka badan 100 fac ama 100 jiil waxa kale oo intaas dheer in dugsigani Sheekh Maxamuud Warsame ay ka farcameen dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Gabiilay gaar ahaan dugsiyada dawliga ah oo looga qaado ardayda lagu bilaabayo maadaama uu dugsigani Sheekh Maxamuud Warsame yahay dugsiga ugu ardayda badan leh uguna tayada fiican dhinaca waxbarashada ee gobolka Gabiilay telefishinka CBA oo booqday dugsigani Sheekh Maxamuud Warsame xilli ay ardaydu ku jirtay daabuurka 4-8 November ayaa waxa nooga warbixiyay taariikhda dugsiga iyo marxaladihii uu soo maray maamulaha dugsiga Sheekh Maxamuud Warsame Cawaale Cabdullaah Ibrahim isagoo arintaasii ka hadlayna waxa uu yiri 1900 iyo saddex iyo kontankii ayaa waxa weeyaan ardaydu horese fadhiisatay marka laga eego xagga waxbarashada waxa weeyaan waa dugsiga ugu fican weyn magaalada Galbeed waxaaba jiray saddex iskuul oo kaliya iskuulka Qalax iyo iskuulka Camud iyo dugsiga Sheekh Maxamuud Warsame kolka iskuulkani magaalada waxa weeyaan marka la yiraahdo publica waxa ka farcamay saddex iskuul oo kale oo koow ka ahaa dugsiga New Gabiilay dugsiga labaad ee ardayda looga qaaday wuxuu ahaa subaxle ugu dambeeyay sanadkan dhaweeyd dugsiga la furay wada jir na waxa laga qaaday ardayda halkan waxa weyn iskuul kani waa iskuul fac iyo taariikh weyn leh intaas ay iskuul soo saaray bareefadada laftigooda waxa weeyaan ay ka faa'iideysteen waqtigii oo ardaydu wax dhaafeen marba waxa jiray dhiganay ardaydu 3520 arday oo hal mar ka dareera taas waxay keentay markaa in iskuul badan oo public iyo bareefadaba ay waxa weeye ka farcamaan hadda waxa dhigtay imika 3560 arday habluhu waa 700 arday wiilashuna waa 836 wiil macallimiinta ka hawlgalaa waa 54 macallin 17 waa hablo 27 ka soo harana waxa weeyaan waa rag iskuulku waxa uu shaqeeyaa laba gelin gelinka dambe waxa dhigtaa koobaad ilaa iyo toddobaad oo waxaan ku soo kordhin sanadkan markii hore iskuulku waxa uu dugsi hoose iyo dugsi dhexe waxa gelinka hore ka kaawnaa fasalada sanadka ilaa 8aad sanadkan laakiin waxaan ku soo kordhinay ana iskuulkii balaarno maadaama ay jiraan duruufo ardayda markay afraad ka soo baxaan ay dugsiga dhexe imanayaan waalidkii cabasho badan muujiyay u leeyahay ee bedela iskuulada la dhigayo ee galiga dambe taasina waxay naga hakisay in arday badan oo markay afraad ka soo baxaan ay joogan dugsigooda ku ekaadaan ee taasina waxa weeyaan waa guulan u gaarnay intii aan joognay hadda codka bariga afrikana aad baan ugu mahadcelinayna ee warbixinta iskuulka kale isaga laftigii Suuriya maanta ka la jooga wuxuu qayb ka ahaa ama uu nasiib u helay ardayda ka baxday dugsigan oo soo martay waxa weeyaan fasalada 8aad ka baxday ilaa 9aad u dhameystay aad baan ugu mahadcelinayaa soo booqashadiisa maanta oo soo booqday ee macallimiintuna waxa weeyaan macallimiin dhisan tayo leh macallinka ugu yar wuxuu haystaa shahaadada la yiraahdo diploma oo ay ka qalin jabiyeen jaamacadan timcade isoo kordhisay waxa la oran jiray TOT macallimiinta kalena waxa haystaan waa degree macallin secondary oo wax ka dhigana waxbarasho bixiyana ma jiro sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta muddada badan ka soo dhigayay dugsiga Sheekh Maxamuud Warsame ee dugsiyada magaalada Gabiilay ayaa ka waramay taariikhda fac weyn ee uu leeyahay dugsiga Sheekh Maxamuud Warsame iskuulkan aan joogo wax ka dhigayo dhowr iyo soddon fasalado waa iskuulkii ma aragtay la bilaabay ilaa maad garanaysaa 1914kii iyuu ma aragtay ingiriisku sameeyey iskuulka koowaad ee ka bilaabmay magaalada Gabiilay weeyaan ilaa waqtiga aan joogno uu soo jiray halkii waddanka laga qaxay 1919kii markii lagu soo noqday macallimiintii bilaawday baa ka mid ahaa ilaa maantana weyn joogaa dugsigani waxaan bilaabay magta 1900 iyo 1918kii yaanu bilaabay
اللهم كنا وان شو جا وعوين دكسين ودكس آدو قديم يا وحبرشة السيئة وحبرشة سن آدو في عنتها عروت بس كنت قتاوى آدو ناقسمو يعني أردنا سكولا مدة كتيرة مكا هو واخر غوراسمو يعني مكتا فكا خبر كنا معلمين تشوكسا أي أحد يقول سيسا يا سو ناقسمو تخبرتا ودكسين ترى وقبضن إيه سكولا دا سومالان هو وصلنا وقاري مكتا وعارف قاري وانا قاولي هاي يو سو قديم هو 1953 ما يسكون غلفوي تيجي كل كلام صار برابو ده صوت الجيل أفضل الجيل بقى بحر هذا دوس جيل واحد دوس جيل دوين سكولا فأنا ماشي هالكو ريسة ماشي بقى على حالي هو يسكون يسكت فيها يا بقى غلفوي معنون تيار ده كم بحر يشيله كم بحر وحكو كه انت صوت شيله ولا شو كده كم يشيله كده كوا كم بحر ما تروح ويا عمرو ده كده كان كاركو هو بروفيسور هروه قسميال هروه بدميال سكول كان مكان سومالي لان لبدا سكول يوغو اولا ودوكسي يا دوكسي يا روشا على حسن وصلوا لها دي سكو يالا بس علي ابراهيم وار دي سكو يالا ارده مر واحد جاري دي سيلا اللي حكومه ارضي وضربكم ارضي مثل قال جاري جرين ارده لانا كم بحلا واحد ارده انسان تريو ادو سريو مستحلو اي كيو ادو سريو اما كم مالك استوان كتبال وحر قطتا دكتور ردي كم بحي سكول كان سحنوه واسكريان نوح ابراهيم تلفشن كالسي بي اي قبل كجبلي وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قطر عيادي إذا نمانية ذات سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا